أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالة ورك فيدنما أعلن سيدة ميديا وفيدنما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي فضي حد علوس مدهد الدولة دفيد غالك سوماليا أو لغا مبنوعي إني عيدان إيهوب لغالان قرون كآذن عد إيا حرون تحالاني saraakiisha daabacsan farmaajo iyo xataa wasiirada ayaa loo diiday in ay ciidamo la galaan garoonka aadan cadde taasi waxa soo rogtay ciidamada amisom amaan xumida ku soo kordhaysa magaalada muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa iyo hoggaanka dhawaane farmaajo oo gabaabsi ah ayaa keentay in amisom iyo beesha caalamka ay qaataan go'aan ah loogu diidayo in madaxda dawladda federaalka inay ciidan la galaan garoonka aadan cadde iyo xarunta xalane hadaba maalmihii la soo dhaafay amarka soo baxay taliska ciidamada amisom ayaa lagu mamnuucay in wax xub ah lala galo xerada xalane halkaas oo inta badan ay mas'uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda tallaabadani ayaa ka dhigan in aagaas uu noqday qad cagaaran taas oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xerada xalane iyo taliska amisom ay khatarta amni ee soo korortay ay isaga moosayaan qaybaha kale ee garoonka aadan cadde ama afafkiisa hore amisom ayaa amartay in laga soo bilaabo albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha ee aadan cadde hoteelka dagaale iyo qaybaha kale ee howlaha muhiimka ahi ay ka socdaan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in ururka al-shabaab ay beegsadaan ama weerar xooggan ay ku soo qaadaan waxaa maanta iyo shalay la adkeeyey madax ka tirsan dowladda dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo oo lugeynayay wejiga hore ee garoonka aadan cadde iyaga oo dibadda ku soo dhaafay ciidamada ilaaladu ahaa tani sharaf dhac weyn ayay u tahay dowladda dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ummadda soomaaliyeed meeshaas ayuuna dhigay in maanta ciidamadii amisom ay yidhaahdaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya in hal askari uusan soo raaci karin islamarkaasina sidii shacabkii u soo galo garoonka aadan cadde islamarkaasina taas ayay fadeexad weyn ku tahay dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo qof kasta oo ka amar qaata xataa taliyaha ciidamada xoogga ciidamada ayaa laga reebayaa asigoo lugaynaya ayuu galayaa garoonka aadan cadde qad cagaaran ayaa la dhigay islamarkaasina mas-uul ahaaw xataa dhowhane farmaajo ciidamadiisa ilaalada badan waa laga reebayaa dhinaca kale maxamed ibraahim macalimo iyo xubno kale oo lagu doortay beledweyne magaalada beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ahay xubnaha golaha shacabka soomaaliya kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa waxaa ka mid ahay hob eber 32 hob eber 68 hob eber 22 iyo hob eber 3 waxaana kursi ka mid ahay ku soo baxay maxamed ibraahim macalimo ibraahim macalimo beeshiisa baadi cadde ayaa inta badan maanta la doortay afhayeenkii xukuumadda soomaaliya oo doorashadiisa isha aad loogu wada hayay ayaa ku guulaystay kursiga hob eber 68 sida uu shaaciyey guddiga siid ee hirshabeelle guusha macalimo ayaa aad loo sugayey maadaama isaga oo dhaawac ahi uu tartanka doorashada u aaday beledweyne waxaana kursiga uu ahaa mid loo xidhay sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay waxaa ka mid ahay khaliif cabdi cumar oo dib loogu doortay kursiga hob eber 32 cismaan maxamed cabdi daalo oo dib loogu doortay kursiga hob eber 22 cabdiraxmaan beena beena oo isna dib loogu doortay kursiga hob eber 3 hirshabeelle ayaa dedejinaysa doorashada golaha shacabka soomaaliya waxayna shalay soo saartay qaybtii labaad ee kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay beledweyne doorashada golaha shacabka soomaaliya ayaa qorshe u yahay in lasoo gebagabeeyo 15-ka bishaani soo socoto maarso sida ay dhowaan isku raaceen xubnaha golaha wadatashiga qaranka dhinaca kale muxuu ra-iisul wasaare roble ka yidhi guushii macalimu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa warka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenkiisa maxamed ibraahim macalimo oo ku biiray baarlamaanka 11-aad ee dalka soomaaliya roble ayaa marka hore hambalyo u diray macalimu oo ku guulaystay kursiga tirisigiisu yahay hob eber 68 kadib doorasho ka dhacday magaalada beledweyne waxaan hambalyo gaar ahi u dirayaa walaalkay maxamed ibraahim macalimo oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ayuu yidhi master roble ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in macalimu uu ku soo shaqeeyey xirfado kala duwan iyada oo lagu jiro xilliyo adag islamarkaana uu ku soo dhaawacmay ilaa qarax 5 jeer ah sidoo kale wuxuu intaasi ku daray waxaan u mahad celinayaa dadka uu kursiga ku matalo oo u doortay xilka iyo shacabka soomaaliyeed ee garab istaagay ayuu yidhi guusha macalimo ayaa aad loo bogaadiyey maadaama isaga oo dhaawac ahi uu doorashada u aaday hirshabeelle gaar ahaan deegaan doorashada beledweyne si kastaba doorashadiisa ayaa ku soo aadaysa maalmo uun kadib ka soo laabashadiisii dalka turkiga oo dhaawaciisa loo qaaday kadib qaraxii lagula eegtay magaalada muqdisho
رئيس الوزراء محمد حسين روبلا يا قرب حوغان سيي سلمر كاسين الديارة قاسا يو إيجاري أو طلباتن كن أو دولار لوغو إيجاري إمين كحلبان أيو نقضي فضلا دب أدور كيني هوري إي علن سيد الميديا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم مسلمين ودن آدي آدم ودى السلامي قاسهان ودشينا ستوديو غفقية علن سيد الميديا آدي آدي محاتري فكر كينا كسوها دلا أوه هادو حلبان أو نقضي محيو السمعين آيا وحيو السمعين آيا وعدحي إنت أقولنا يا إنت يريرو سياسي يهويو سو كومي بارلمانك كومي جيران بارلمانك كليو قرحين آيا وعد ما تقلد كليو أفرو وإنو أساق بارلمانك أخرحيا تاساني يمي الشادي واحك رأييك تاس أمويون لكن من آمين كراي معها من بارلمانك لو قورا معها انت بارلمانك كوجير طول انو قرحين آيا هانا لماتي مكس اولو جديدي سوف اولو جديد ما عسويه ان بغناني سلامي السلام عليكم على سيد ميدي وايد السلامي بقولك وبقول وايد السلامي ويلشينا واياب والله واياب والله واياب والله هوية ما اقانو انكار ما كدعي انكار ما كدعي والله بالله قشنكي يدم حوجدي يا قرنك يا والله اوشيك ورم ورهاد والله وحاب كورون انو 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 فرماجو كوتل يا ورم haddii fahdiyo sumo yaan yoob oo rabo inuu saasinta u jeejeesto baladweyne tagay taas u jeejeestay dadsi libax libax leerta jeefa oo insa jeejeesto kabar ya oo baladweyne tagay asoo dhigi igraanta helil abka kuwato ya oo afka kuwato miciyihiisa iyo dhigi xubada ku taalo oo dadkii dadkeenii dhameeyay oo wuxuu rabaa haddana inuu kuwa kala dhameeyo مركز الله صعب قراعه كورنا حوال صعب تمايان والله يا سود على له ويل صعب يد تماي ويد حنكه جيد جيد كل جيد للي يا كان كره اردفسل يا رنت والله بالله يا كان قورت لو ديره ور فرماجي فهد منك لا شقي وين عاصره كهيان ورسره كهيان اني كسو لابتان مربان قلو عصبي ربان ور الهي كبقى ور هويو كتوس war farmaajo san hado ku socdo oo iska cilweysan hada iska cilweysan raadiyasan wallahi farmaajan waa soo noqona wallahi xamarka kala taga wallahi xamarka ka kala taga wallahi oo billahi oo tala salaada magriba ay dhowran xamarka kala taga ninka dhiig la xararo ninka gabar qurxoon dhala gabadhiisa yar meelaha sa geysto nin walba ka xararo magaalada Muqdisho ka xararo haddaad hadiis farmaajo soo laabto fahad yaasiin baalkiisa loo fasaxo kursigiisa la fasaxo wallahi baalki maxay ahaato dunida horta xamar dhulka la gala ana idin dhahay dhulka dhulka la gala xamar baladweyne inta ka nool dhulka la gala dalka jawhar inta ka nool odada cali guudlaawe iyo qoranka lagu shaqeysto dhan dadka la raacsiina ya ma fahantay war keena dadka xikmadda leh wax kala baxa war dadka xikmadda leh wax kala baxa war ninkan cali yar cali ku qoosta odayga kale oo baarlamaanka jooga ku qoosta waxaad ku qoosatay odayga koofida gasto jareerka waxa uu ahaamay is waxay ahaato in dalxa ku qoosta reer xamarkii wuxuu ku banaan raxayaan baalka rooble ku banaan baxayaan gabadha wax u jawaaba male war rooble masaakiinkaas habargeed hawiyana wax uma hayo gooniya laakin hadda oo inta yana ku dhaqdhaqaaqayna asaga ka keenay wallahi oo billahi oo tallaahi ya ku dhahay ninkaas aharudiinka oo wadaadka oo miskiinka ah inuu sanninno u socdo u roonay ninna u socon waa shimbirna loo soo diray laakin garbaha ma ka qabaleyno ma ka qabaleyno garbaha waa asayaan cunayna waa ripeyna ka waran waa ripeyna digsiyaasha ku karsanayna maxay ahaato war saddexdi dibi oo kala tihiin war saddexdi dibi oo libaax oo hadba meel mid ku cunay ha iska dhiganina war labadiina ad la jiraa hoyir guduud iyo cadaan iyo madow kala ahaayeen cadaanka wana ku soo raacay aan cunno dalaq guduudka wana ku soo raacay aan cunno dalaq haddana kii kale runta ayaa iga xikaa cilmiyo raada saaxiibada dilay war jooga war jooga war jooga war jooga war baadiyaas dilayga weyn yow soo noqon
فضلاً يا صنعان فرماجنا يا صنعان وردوني ذي وأدرسنا عطية أدرسنا فرماجي يا أنا لك علي يبالك وإحنا علنا مين أنا لك علي شعب وادا مين أسكرتي في قبورها هرم على ذاتك ليس دقيستو أقوه هدادا حلقة خيبك النقن وحاد خيبك التهي لباترة دلك.